Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkan digoona waxa waaye English vocabulary. English vocabulary 10K plus 10,000 oo eray oo English. That's the goal insha Allah. Buugta hadda ka digoona waxa waaye 4000 essential English 1 to 6 book ila 2 ila 6 book waaye. So book 2 aad dhameynayna maanta waxa waaye casharka kusoo dhawaada casharkeena maanta buugga dhigoon waxa waaye English vocabulary buugga labaad aad dhameynuna 4000 essential English waaye buuggaas raadsada qofkii rabo. Marka casharkeena 26-aad wuxuu dhahaa erayada oo maanta baranoona waxa waaye accuse, adjust, amuse, quarrel, cordon, crash, deck, engage, fame, fuel, grind, hurricane, loss, blame, reef, shut, strict, surf, task, zone. So accuse waxa waaye eedeen. Marka eedeen, marka qof la accuse la eedeeyo, accuse, adjust waxa waaye hagaajin ama sensin, adjustment, hagaajin. Amuse waxa waaye maaweelin. And coral waxa waaye shacaab. Af Soomaaliga saxda ah waa ka marka word for word ka akhriyeena marka real meaning ka koran waxa waaye cudbi ee dhan suuf ka waaye cudbiga suuf crash waxa waaye shil deggana waxa waaye sagxadda engage waxa waaye howlgalka engagement engage firm adeg fuel waxa waaye shidaal grind wax weyn hurricane waxa waaye duufaan loss waxa waaye khasaaro blame waxa waaye banaan ref kana waxa waaye marka af Soomaaliga ref loo dhahay marka word for word english ka akhriyeena aad u leeyahay shut waxa waaye xiridda strict wax adag waaye serve waxa serve ayana serve hadana Soomaali serve loo dhahay then word for word ka akhriyeena aad u leeyahay task waxa waaye hawsha ama howl zone waxa waaye aagga ama area-da ama aagga so marka waxaan tagaynaa word for word english lagu macneynayo si fiican u fahamno accuse waa easy waa fahamsana accuse adjust amuse marka coral-ka waa kana wax oo badda marka dhirta ka baxdo coral is the hard colorful material formed by the shells of animals the diver admired the beautiful coral under the water coralka waxa waaye marka no angaleelada badda hoosteeda laga helaa coralka marka kalaradaas coralka waxa waaye a colorful hard material formed marka wax oo kalara kala duwan oo adag oo sameysmo waa badda hoosteeda ku sameysma coralkaas waaye coralka waa ka seena kootanka cudbi crashka and deck easy engage firm, fuel, grind, hurricane, loss, plane. Yeah, reef ka wakana. Reef is a group of rocks or coral that raise to or near the ocean. Badda laga hela, badda. Coral, reef kaaneti. Reef kaaneti, wuxuu yaa coral ka. Maana waxa badda related le waaye. Marka for a group of rocks waa dhagxaan ama jamelo waaye. Or coral that raise to or near the ocean. He walked along the reef and looked at the water below. Marka reef ka waka marka dhagxaan buuro waaye oo badda xiriir leh reefka. Coral iyo reefkana something oo ku arkaysid waaye badda. Shut, strict, surf, hurricane, task, zone. So marka ereyadii oo su'aal la iska weydiinayo waa kuwana use the word that is better fit for each sentence current fuel midkooda meesha galaayo marka the fuel for the car is gas my favorite shirt is made of cotton that's the way it is yeah so adi labada erayba meel galaayaan marka meesha munaasib ku tahay raadiya marka ardada adinka la idin karaba fill in the blanks with the correct words from the word bank igana waa kuwana
أكيز جران ستريكت إنشور شات ملاني قلايان كي كوف مدول ببوس كي سريقا إن شاء الله. مركا تو كابتينس كاسو غارني إيشو مركا شيكادا مركا waxaa ku saabsan tahay laba captain marka ereyada aan baranay aa ku jiro marka koran engage task strict firm plan fuel serve serve accuse grant marka sida loo isticmaalo ka barta sheekada duulaha soo waxaan soo gaarnay marka ereyadeena 27 marka waxaan tagaynaa af Soomaaligeena 27 27 marka waxa waa apology bold capture cardinal duke expose guilt hire innocent jail minister ordinary permanent preserver pronounce resemble symptom tobacco twin which marka apology waxa waa raali gelin bold waxa waa geesinimo capture waxa waa qabsashada cardinal ka markino darajo waa laakin cardinal soomaali macneen marka word for word ka mareena sida macniisa saada duke waxa waa asagana sidoo kale duke leedahay duke maahan marka word for word ka english ka akhriyana macnaha saada expose waxa waa kashif markina waxa marka dibada la keeno guilty waxa waa dambiile hire waxa waa shaqaleysiin ama marka qof shaqala siiyo innocent and dambiileen qof aan dambiileen marka jail kana waxa waa xabsiga minister waxa waa wasiirka ordinary waxa waa caadiga permanent waxa waa wax joogta and preserve waxa waa ilaalinta marka la xafido wixii pronounce ku dhawaaqida pronounce resemble waxa waa shabahad ama u eg symptom ka waxa waa calaamadaha tobacco waxa waa tubaakada twin waxa waa mataano which waxa waa saahirada sixiroolayaasha soo marka word for word ka ila tagayna word 27 apology bold capture cardinal waa kana cardinal waxa waaye if a rule or quality is cardinal then it is most important one wax muhiim waano sharciga ama qiimaha quality ga haduu cardinal yahay means it is important one marka cardinal ka raising your hand in a classroom before you speak is a cardinal rule sharci muhiim waa cardinal rule gacanta inaad taagto marka aad jeedinayso that's called cardinal and duke waxa waa duke is a man of high social rank but below king or queen duke waxa waa qof oo markino darajo sare leh oo ka hooseeyo boqorka iyo boqorada oo ka hooseeyo duke waxa waa and boqortooyada ku xiga waa boqorka boqorada oo ka xiga duke is a man of high social rank darajada bulshada uu leeyahay darajo sare the duke ruled over the land duke waa waa marka ninkan oo marka boqorkii kuwinka uu ku hooseeya to expose is to make known something that is hidden wax oo qarsoonaadi banaanka la keeno expose waa la kashifa he took off his shirt exposing his costume marka sharkiisu iska siibay costume kana waxa dharka la xirto marka no munaasabada loo xirto costume kaas oo soo baxay guilty hire innocent jail minister ordinary permanent preserver pronounce resemble symptom tobacco twin which
So eredio sales kui dina wakwana. Write a word that is similar in meaning to the underlining part. The magical woman. Marka nagta sixirolido waay. In this story had a black cat. Which waay. Markaasa lagu buuxina erekasta akhriya ka buuxiya saxa marka waa kaa. Then fill in the blanks with the correct word banks. Word banks again waxa waa permanent, capture, to win, resemble, ordinary. Adin kale la idin karaba. The Duke and the Minister waa kala. The Duke waxa waa ninka meesha xukumaay iyo wasiirki. Erey sheekadana la geli ereydani Tobago, Cardinal, Duke, Twin, Minister, Resemble, Resemble it, Hide it. So adin kale waa sheekada akhrista ereyda saa u fahamtiin. Waxaan soo gaarnay ereydeeni oo 28. Marka waxaan raadiyeyna af soomaaligeena 28 kanoo qornay. And words kana 28 kana waa kuwan waxa waaye accompany, pair, branch, press, bridge, cast, their, electronic, in, net, philosophy, but, seed, sharp, sort, subtract, tight, virtual, way, whisper. Okay, accompany marka qofka aad raacdid waa raaci. Accompany markina wax soo raaci marka lagu dhaho accompany. Accompanyga waxa waaye haddaa qof meel u raacdid oo kale raacis waa raaci raaci. Bear waxa waa wax qaawan. Bear feet marka la dhaho cagacadda markaa ku socota waxa waa bear feet. Marka qaawanaasha cagacadda camal waa bear feet. Branchga waxa waaye lanta land gateka. Press waxa waa neefsashada. Bridge waxa waaye buundada. Cast waxa waaye dheen shubka ama kale waxaa la dhahaa kale marka qofka lugta ka jabo kale geedka loo xiraayo kale cast kaas waaye. Deer waxa waaye dhiiranaasho ama dhiiran. Electronic kadana electronic le waaye. In waxa waa hotel. Double NN waaye no in I N N double N hotel waaye hotel hotelka dheen hotelka. Not waxa waaye net waaye kan shabaqa net waaye net NET. Philosophy waxa falsafada. But waxa waaye dheriga. Seed waxa waaye abuurka. Sharp wax fiiqan waaye sharp ama markin oo qofka xataa aad haduu caqli badan yahay xataa sharp baa la dhihi karaa wax fiiqan waaye kan. Sort waxa kala soocida subtract kala goyska. Tight waxa waa cariiri ama wax aday si adag loo xiro gundiga tight cariiri. Virtual waxa waa muuqaal ah virtual. Way waxa waa miisaan. Whisper baadan han laakiin hadalka markii dhagta tartiib aad dhigto qofka waxa ugu sheegaysid kaas call whisper. Intixaanay ku dhahayaan laakiin whisper hadalka markii qofka oo tartiib loogu sheegayo waa whisper. Word for word ka akhriyayna marka waa kan. Accompany other people means to join them or go with them. Marka accompanyga waxa qofka ku biire ama waa raaci. Accompanyga waxa marka my brother accompanied me to the movie. Walaalkaygu wuxuu i soo raacay shaneemada. Bear cagacadadii waa taraa. When something is bare it's plain. It has no covering. Waxmaama waxma ku marka waxma dabool ma saarno waxma saarno. He likes to walk around in his bare feet. Cagacaddu inuu ku socdo jecel yahay brand kasaas waaye. Branch, breath, bridge, cast. Okay, cast waxa waaye to cast something means to throw it. Casti kale oo shubka ama bir oo lagu macneeyana oo uu jiraa. Castigana markaa tourist waaye kelmad macno kale ee leeda waaye. The fisherman cast his line markana maqaalintiisa markuu tuurto into the water. Castigan markaan tourist waaye markay web tahay marka kalena shubkana waa cast waa la dhahaa iidana. Their electronic in net philosophy not seed sharp. Okay, sharp waa taraa. When something is sharp it has thin edge that cuts easily waa af dhow midida camal waaye. That knife is very sharp. Be careful not to hurt yourself. Sort tight
tight ku aga si fiican marku wax loo gundo waayo. When something is tight, it is fixed or fastened firmly in place somewhere. Marka la dhuujiyo waayo. The knots were too tight to untie. In la kala furo. Marka no untie ma aad ka virtual way whisper waa tara. Marka whisper to whisper means to say very quietly. See, oo degan marka wax u dhahdeed. We have to whisper in aniga oo dhigto wax oo tartiib hadalku u yareeyaan in the library so people can focus on reading. Dadka akhriskooda marka ay isku mashquuli karaan ma qasqaseeno. Whisper kaas waa marka library joogtid ama dad kale ku ag joogo hadalka inay ka maqlaan rabin, you whispering. That's the word. Su'aalaha idoo la isku weydiin, how can I choose the right word for the given definition? Take away. Can subtract me away me are there me are net me are one of them is right. I think I'll in Garaba. Ready or shackle Giliwakana. The fisherman, Marka bridge, seeds, branch, not to sharp, whisper it, holy, Ered or qua, Ido shackle Gili, Akrista fam, inshallah. Waxaan soo gaarnay wordlistiga 29, waxaan tagaynaa af Soomaaligeena wordlist 29. Wordlist 29 waa kana waxa waa abstract, annual, clay, cloth, curtain, dessert, weather, fertile, flat, furniture, grave, ideal, intelligence, nowadays, obtain, religious, romantic, shell, shore, wheel. Okay, abstract waxaan la arkin waa aan la taaban karin. Abstract noun ama grammar ka ku aragnay. Marka happiness ko kale, meena farxad inay jirto waa ognahay, laakiin abstract waa ma la taaban karo. That's called abstract waa aan la taaban karin. Annual marka ay tahay sanadla waa waxa. Annual salary hadii lagu siiyo sanadla mishaarka lagu siiyo waa clay waxa waa dhoobada. Cloth ka waxa waa maro. Curtain waxa waa daaha. Deserve mudnaashaha feather waxa waaye baalasha fertile waxa waaye bacriminta ama wax dhalaayo markiino bacrin fertile land marka la dhaw dhulka wax soo saarka leh fertile land la bacrin flat waxa waaye dadka biyo qaad marka biyo badan meel qaadaan furniture waxa waaye alaabta grave waxa waaye qabriga ideal waxa waaye wax fiican ideal land ideal cloth whatever wax fiican waaye intelligence waa waa sirdoonka ama aqliga sirta nowadays maalmahan obtain waa waa helitaanka marka waxa heshid obtain religious diinta romantic jacaylka shell qolofka shore xeebta wheel ee dhahayn waa waa lugta shaaga baawurka wheel many tires ka amal markino wheel car wheel is that's what the okay marka word for word kana aadena many abstract if ideas are abstract they are based on general ways of thinking the idea of beauty akay quruxdo kale is abstract kalma la taaban karo and changes over time waqtiga badankiis waa isbedelay beauty waxa qurux loo yaqaano meelo badan waa quruxdo kale waa xayaab kale nooc loo yaqaana annual clay cloth curtain deserve weather fertile flat furniture grave ideal intelligence nowadays obtain religious romantic shell shore wheel wakana a wheel is a round thing wax wareegsan waaye on a vehicle that turns when it moves markana lugta waaka bashagas wareegaya called wheel a car has four wheels afar lugood uu leeyahay marka wheels ka marka baawurta lugooda la wheel ereyda su'aal la iska weydiiyey ereyda oo shaakala gelin waa kuwana Osiris and the Nile soo akhrista marka
waxaan soo gaarnay wirlist number 30, waxaan tageynaa wirlist number 30 geena Soomaaliyeesan. A bill, assume, borrow, client, downtown, dull, impress, impress, fair, former, formula, found, invest, loan, practical, quarter, salary, scholarship, temporary, treasure, arch. So appeal waxa way rafcaanka maxkamada marka aad dacwada markina raali ka ahayn waxa dhahay appeal aan qaadanaa marka waa ka dooday maraad rafaan Soomaali assume u qaadan karto waana assume don't assume anything waxba qaaha qiyaasina ama waxba u qaadan borrow waxa way amaahda ama client macmiil waa macmiil downtown magaalada hoose waa downtown magaalada hoose dal waa caajisnimo ama markino haddii xataa midida af laheen oo kale dal naif aa la dhahaa markay af laheen caajis impairs waxa waaye xishood feerka waxa waaye lacagta la bixiyo oo markino markaa baa u raacaysid feer ama airfair tikit diyaarada xataa feer waaye former waxa waaye former hore waaye marka former formula af soomaali formula le waaye found waxaa heshay waa helay invest waxa waa maalgashi loan waxa waa amaah ama deyn practical wax ku ool ah waa practical ba wax ku ool ah quarter waxa waa rubac salary waxa waa mushaar scholarship waxa waa deeq waxbarasho temporary waxa waa ku meel gaar treasure waxa waa khasnad ama hanti oo markino treasure arch waxa way dhiirigelin marka waxaan tegaynaa word for word af ingiriis lagu macneynayo appeal is it to appeal to someone is to be interested or attractive to them assume borrow client downtown dull impress fair former formula found invest loan, practical, quarter, salary, scholarship, temporary, treasure, arch. Eredi su'aal isku weydiinaya waa kuwan. Choose the right definition for the given word. Salary maxaa waaye? One of them aa saxa A, B, C, D dan midka doorta. The taxi driver marka ereyadeeni oo sheeko la geli waayo marka sheekadan afrista aadan kale waayo downtown salary appealed formulas practical client invest so ereyadeeni waa kuwana sheekadan ka akhrista fahma duleera soo casharkeena maanta waa naga intaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh